waxaan jiray 20 sano markii igu horeysay ee aan digtay ama aan ka qayb galay seminar waxaan si tartiib la ii baray waxa laga yaabaa inaad weligaa ya allaha maqli jirtay siyaabo kala duwan u taqaano oo aad leedahay ma hadda la ii barayaa inaan goal dhigto sida aad u taqaano laba lagu daraa dadku waxay u yaqaanaan sida loo gaaro yoolka nolosha oo hadday xataa ka lumaan ay u garan karaan siday wadadii ugu noqon lahaayeen haddaba waa muhiim waaye inaan ka hadalno inta yarta ee ugu muhiimsan si aanan uga dhigin cashir aad u dheer ee looga baahan yahay qofku inuu qaato ama uu helo mentor ama qof maaragtay course u siiya siyaabaha qofku uu goolkiisa u samaysan karo marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa waxa dantu kuugu jirta inaad qabato una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray that's why baraarujin u jeceshahay inaad message-kan dhamaystirato la share garaysa dadka kale naguna soo biirto say ummadeenu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يا وأنا سلام يا ملك استود مسج كنا كده جيسني سام وحن كسو هذا اللي محويه هيكسيجا أما يولكا وقف كلية هاي وحن كلو كسو هذا اللي محيته هاي سببته وجوبه هي يولكاس وحن ما أنت كهالينا سيده أما هاو وقف كاسو قاضي كراه تلابوينك وهبون وحن شري 20 سنة مركي يجوه الرئيسي أن دكتي أما أن كقيب قال السيمينار waxaan si tartiib la ii baray waxa laga yaabaa inaad weligaa ya allaha maqli jirtay siyaabo kala duwan u taqaano oo aad leedahay ma hadda la ii barayaa inaan goal dhigto sida aad u taqaano laba lagu daraa dadku waxay u yaqaanaan sida loo gaaro yoolka nolosha oo hadday xataa ka lumaan ay u garan karaan siday wadadii ugu noqon lahaayeen haddaba waa muhiim waaye inaan ka hadalno inta yarta ee ugu muhiimsan si aanan uga dhigin cashir aad u dheer ee looga baahan yahay qofku inuu qaato ama uu helo mentor ama qof maaragtay course u siiya siyaabaha qofku uu goolkiisa u samaysan karo how oo micnaheeda ay tahay sida hawsha loo qabto ama sida hawsha ay waxtarkeeda loo taabto ma ahan in badan dadku intay garanayaan waxaa laga yaabaa waxaad ku qaban lahayd 30 daqiiqo inay saacado badan kaa galaan waxaa laga yaabaa wax noloshaada saameyn weyn lahna in aadan siinin waxa ay saameynta ku leedahay haddaba sidee buu qofku yoolkiisa u gaari karaa waxaan usually soo qaadanaa rule of 3 wax la yiraahdo 1 2 3 maxaan u qaadanaa si ay kuugu sahlanaato oo aad u fahanto how marka ay timaado waa marka laga rabo inuu qofku garanayo aqoonteeda iyo stepskeeda uu tilaabooyinka ku qaadi lahaa inaad tilaabooyinkaas qaadana waxaad u baahan tahay number 1 inaad haysato wax cad oo clear ah oo haddana maaragtay specific oo aad garanayso nooca uu yahay haddana step by step u qoran tilaabo by tilaabo u qoran micnaheedu waxa weeye markaad goal leedahay sida moondeedii hore aan ka hadalnay waa inaad garan karto waxa aad iim garaynayso oo aad rabto inaad toogato inaad iim garayso iyo inaad fire garayso waxay ku xiran tahay inaad garanayso ku cad yihiin waxa yihiin muxuu yahay goolkaagu ma ku cad yahay goolkaagu stepskooda ma ku hor yaala waxaana usually lagu dhahaa iyadoo gaaban in aad tahay qof smart ah oo caqli leh oo garan kara smart oo u taagan specific measurable achievable maaragtay realistic and timely inuu yahay micnaheedu markaad intaa garanayso waxa tahay qof smart ah waa inay wuxuu ku cad yihiin waa inaysan mugdi ku jirin waa inaad ogsoon tahay stepska tilaabada aad qaadayso number 2 waa inaad garan karto markasta oo hawl aad u istaagto in ay dhici karto ama ay suurtagal tahay turanturooyin nololeed inaad la kulanto waa normal waay maxaa yeelay waxa gudahaaga ku jira marmarka qaarkood kama turjumaan waxa reality-ga ama runta oo banaanka taala ma ahan waxa gudahaaga ku jira inay qaldan yihiin laakiin waxa laga yaabaa inay waldadii ama weygii aad u gaari lahayd aysan saxayn waxa laga yaabaa kala horumarinta inaad u baahan tahay adjustment wax la yiraahdo saas awgeed waxaad u baahan tahay joogteyn in aadan isbedelin oo waxa aad samaynayso aysan ka dhaqmin oo joogtayso ama aad consistency leedahay ama dhabar adeeg aad leedahay ama aad leedahay u adkaysi aad waxaan u adkaysato ogow wax kasta oo laga rabo qofka inuu goolkiisa yahay horaan uga soo hadalnay insha Allah tacaala waanu ku celin doonaa waxyaabaha sababaha qofka inuu markuu garanayo why ay waxaan muhiim uga tahay
what is it muxaanu maxay yihiin how uu maanta aan marayno stepskan u qaadayo joogteyntu way ku sahlananaysaa because waxaad garanaysaa sababta waxaad garanaysaa wuxuu waxa yihiin waxa aad markaas u baahan tahay sidaad u samayn lahayd in ay ku kala dhigan tahay stepska inaad garanayso dhabar adeegeen inaad leedahay kan ugu dambaysa inaad ogsoon tahay qofka bilo aadanka ah waxa gadgadiya ama qulubtiisa ku ciyaara waa xumaanta iyo wanaaga uu arkayo waa inuu arki karo koobka inuu empty yahay ama koobka inuu buuxa inta badan waxaa drive gareeya qaybta xun oo negative-ka ah ibliis iyo teamkiisa waxa laga yaabaa in lagu dhaho markaad goolkaaga garanayso markaad goolkaaga inaad u adkaysato laga yaabo inaad diyaar u yahay inay dadku ku niyajibiyaan course dheer baan insha Allah tacaala taas ka diyaarinayna laakiin inaad haysato kalsoonida oo positive mindset-ka ah ama fikirka togan waxa la yiraahdo oo aad ogsoon tahay in Allah ku abuuray inaad challenge la kulmi karto inaad waxan ka gudbi karto niyajab iyo qalbiyo jab inuu kugu dhicin haddaan marka soo gaabiyo oo aan ku siiyo inta ugu fiican how waxay u baahan tahay detail oriented in badan oo dadka ka midka ah either waxay haystaan waxaan sida loo sameeyo oo in badan iskuulada la isku baro how oo la master gareeyo ama dadka qaarkood sideedoo kale waa why masters waxay garanayaan the big picture the visionska oo laga yaabo inay step careka iloobaan waa muhiim waaye any business oo nolosha aan qabto wuxuu leeyahay dad foundation u ah oo wayda iyo detailka iyo systemkooda garanaya iiga caqli badan iiga dan badan laakiin garan kara picture-kana ila fahmi kara soo fahmadeeda waxa weeye clear inaad haysato stepska aad qaadayso iyo meesha aad u qaadayso dhabar adeeg iyo consistency inaad leedahay iyo ugu dambeyn inaad ogsoon tahay mar walba inaad wax dhanka xun ka arag ee dhanka wanaagsan ka aragto aad baan idin salaamaya waxaan rajaynayaa hadduu adiga ku anfacay inaad la share garayso dadka kale si ay uga faa'iidaystaan